ada durkane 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 siasada durkane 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 dabada kula la la sa'una dabada kula sa'una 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 yaina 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 arda waysan bolana isa segin ayena arda waysan bolana isa segin dunidu hayno sinna taweye yaina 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 arda waysan bolana بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبضي داود يا الملك الصوان على سعتان دون الدع الديدة وتلفيش كسهان تي في استوديو سمجال دا هركيسة استوديو أو حمرتين وقوان ورئيس النعيب بدن له كلية لنا إسلام ركان عن قاضينا برفسو سعيد حسن شاكي سعيد حسن شاكي ومعلن وحكديا ومركزي كهول قرا شام على هذا الكجارها شام على ألفا يونيفرسيتي إيه مجال ده هرقيسة لنا عكله وتوبرة توبرة لنا شقالها هي شقادة كنا توبرة حرفها هي أرمها هي شروع ده شقالها لوج بها هي هي شقادو وحايتهاي وصحف لنا عكله لنا ورباهين تمدى كسو جري فرابادن أو لنا عميلي هنا آد وغحران وحاوها مسؤولكي دورشادي قدام بيسي وقابل سنة مسركالكي كوميشنك دورشويكا قرنك وقابل سنة لنا عميليها أو هولو بادن أو كلا شقيي لنا عكله واسما فالي وحاو مدحكي أروركا فونكاس ريسوريس سنتر أو arimaha khayriga ka shaqeeya gobolada Soomaaliland intooda badan wax badan ka soo qabtay inta ay in ka badan oo kale ayaa Saciid taariikhdiisa iyo CV-giisu ay soo koobayaan balse inta kale isaga ku dari doore Saciid mar hadan ila halka taataabtay waxa Saciid adoo ku soo dhawaanaya Sahan TV inta maxaan ka tagaa ku dareysa inkastoo taariikhdaada iyo tii wax barasho iyo tii kale aan la soo koobi kareen bal inta aan taabtay waxyaabaha kale ee bulshada u qabato maxaad ku kulayn su'aalaha oo dambeyn doon kulli taariikhdaada inuu yahay oo aan taataabno waxaanu ka dhamaanayna ma waqtigu markuu isri waqtiga badan la soo maray hadaan eego anigu iya iskuulkayga hadaan iyo ka bilaabo sare kii hoose iyo waxaan ka baxay magaalada Hargeysa laakiin iskuulkayga sare duusay farsamada gacanta ee burcuban ka baxay markii dib u jaamacadda iyo xamar ee polytechnica ayaa ku yaa galay waxaan macallin ka noqday haddana Hargeysa macallin ka noqday ka bacdi bay amsal iyo business baan u leexday oo dhinaca media ee sheegisid ayaan u leexday halkaas aan inteeday badnaad markaa waqti badan ku qaatay dibadda ma ka baxay waxaan yaa sii watay waxbarashadeeda oo ah waliba dhinaca human resources iyo management kaaso ilaa masterkayga markii dambe aan ku qaatay human resources management markaas soo noqdayna waxaan u yimid wadankayga inaan bal sidii aan wixii aan barigii hore waxa weeye sida jirtaa waxa wax lagu baran jiray cashuurta laga qaado ee hooyooyinka iyo tamaandhada iyo waxaasi waxaan wax ku soo baranay free anaku waqtiga yagii oo aan dadka yaa jilicsan wixii laga qaaday aan ku soo baranay ilaa jaamacaddeeda anaka waxna la siin jiray maga wixii na la siin jiray aan dadka ku soo yaa aan ku soo baranay ina maanta dadkii dib wax ugu celino ayaa wax noqotay reality waxaan aad iyo aad iyo uga fakarnay bal sidii aanu dadkaasi dib wax ugu celin lahayn intaas waan soo marnay intii dambana 9 sano oo dambeysana dalka ayaan dhinacyo badan aan wax ka qaban jiray insha Allah waa taad badan mahadsantahay Saciid CV-ga kooban intii hore aan anigu dulmaray iyo intaad noogu dartayba waan geli doonaa Saciid su'aasha horeysan ku weydiinaya waxay tahay bal waxaan ka warantaa Soomaaliland dhawaan waxaa ka bilaabmay diiwaangelintii doorashooyinka doorashooyinkiina way soo socdaan
أدنى ودودون دلوشي أو دو حبة هاي دورشي دو أدن بيسي ديوان قلنت أدن بيسي المسؤولكي كوميشن كدورشون كوقع بالسنة إنعاء هي ببلك ريليشنز كبا حرير كددوينها يميريا هبا ورباهين تبا إن أدقع وقع بالسنة بالوحد كور أنت ديوان قلنت هم بلعب ما يسه لا بلعب أيه مرحلة ظهر أنا ويسوى مرتوى وتكور هذا ما حد نقدر يكون بكرتها ديوان قال أنت يهبك ولا عايزي يهبك الله قط على قلي وأختي الله قط على قلي ديوان قال أنت واحد دب صعتها إنسان أرجنو ديوان قال أنت هراء أودك إياه كقاب صنطي ديوان قال أنت هراء ما كله أجي هرت ما كديوان قال لسمان مرك أروح على سمان يا تست وحلي هذا وحلا قبل وحاني أنت إن لقى يو وقت إن تال لقى إن لقى هذا كرتها إن لقى جاب والبا أما دقم والبا أما جاب والبا intee in la eegba diwaan gelin iyo lagu sameyn karaa diwaan gelinta bariga hore qabsoontay waxa ay noqotay in lagu sameyn karo ugu yaraan bil maga gobol walba hal bil oo complete ayay in lagu qabto inkastoo gobol qaar la siir raacayna markii dambe laakiin diwaan galtu waxa bil buuraha ayaa lagu qabanayay bisha waxa lagu qabanayay in qof walba meel walba uu joogaba uu chance u heli karo waqtiga ugu haboon uu ku yimaado oo isku diwaan galiyo runtii waxaan oran karnaa gobolada wadanka qaar kamida boqolkiiba 80 dadka joogay way is register gareeyeen oo meelaha qaar ee dadku deegaanka yihiin ay beerileyda yihiin oo kale dadka jooga boqolkiiba inta badani way is register gareeyeen gobolada kale ee reer guuraaga waxaan oo ka dhahay halka kala bataan qaar boqolkiiba 60 baa is register gareeyay qaar boqolkiiba 70 qaar boqolkiiba 30 baa is register gareeyay ayagoo eegaya marka xaaladaha jiray iyo dareenka ay u qabeen in diiwaan gelintu muhiimad leedahay marka waxa weeye ayadoo taas jirto haddana intii hore is register gareysay waxa ka soo noqday in dad badan kaalarkii ayna qaadan wali oo kaalarkii waqtiba u waayeen inay qaataan iyo qaar aan waliba is register gareynin taadi baan insha Allah ka gali doonaa tan tan hore aanu raacno waqtigan la yidhi ha lagu qabto yaa la yidhi ha lagu qabto diiwaan gelinta waxaan oran karnaa ma aha ya makaynu eegno wax aan la soo eegin aan la soo darsin waxa lagu qiimeynaya koskii ku baxayay dhaqaale maxaa ku baxaya ee loo baahan yahay maxaynu hayna ee aynu miiska yala dadka inoo jooga xirfadoodu maxay tahay mudda aqoon hore u laba mise waa dad aan imika qaadanno shaqaalaha imika la qaatay waxay u badan yihiin shaqaalihii hore ee meesha joogay in alaal intii haysatay fursad ee dib ugu noqon karisay dib baa yaa lagu yaray waxaan oran karnaa experience-ki wii leeyihiin experience-ka hala hadaan dhaqaalihiin waxaan oran karnaa waxaan u baahanahay gunti geejis wax weyn waan ognahay in dhaqaalihii bariga hor jiray maanta iyo dhaqaaluhu ay aad u kala duwan yihiin taana waxa loo eegayaa system-kaasi laakiin marka la yidhi waxaa lagu sameynayaa afar casho bariga hor waxa jiray maalinta la yiraahdo furitaanka waa maalinta gobolka la isugu yimaado ee dadko dhan yimaadaan ee laga kala dirayo gawaadhida oo laga goonayo xadhigga si loo ogaado maxaa u baxay gobol walba ama goob walba marka maalintaas waxay ahayd kala diristii bay ahayd maalinna waxa weeye ururintiyo inay wixii u soo wada noqdeen marka tirintoodii wuxoodii inay dhab u soo wada noqdeen si safe u soo noqdeen ayaa la eegaya marka labada maalmood way ka baxsanaayeen imika diiwaan galta waxa la yidhi afar casho ayaa gobolkii oo weliba ayadoo lixdii gobol laga dhigay afar qaybood oo afar meelood ayaa laga dhigay ayadoo loo eegayo baahida taale ah in saddex saac loo hirgeliyo diiwaangelinta waqtiga doorashaduna waqtigeeda ay ku qabsoonto ayaa afar qaybood loo joojiyay si waanu ogeynaa waa positive oo haddii la leeyahay yaa war doorasho ay noo qabsato waa positive dhinacna waa loo eegay xoloonaya war waxaanu suurtagal ma tahay dadka qaar waxay leeyihiin way yartahay suurtagal maaha okay oo weliba gobolada bariga sida gobolka yaa sool sanaag baran iyo weliba togdheer inta badan oo aan berigii hore boqolkiiba boqol iska register gareynin dadka iska register gareynayaana ay noqonayaan dad badan afar casho way ku yartaa baa la leeyahay maxaa sida loogu eegi waayey goboladu baahiyaha u kala leeyihiin dhanka kalena marka la eego dadka reer guuraagii in ay soo noqdaan oo ay ku soo noqdaan meeshii ayaa loo baahan yahay wacyigelintii ka horeysay iyo systemkii ka horeeyay xamuudaa in weli ayna halkii la doonayay gaarin xilligan xilligeedii TV-yadu waxay hayeen yaa bil ka hor ayaa la sii wada deen jiray wacyigelinta
تحمل أنا تيفي يدين ولي وعيقلين تي ما يدين بلابينه ولي تيفي كمان أرق وعيقلين تي صعون صح مركا حلقة وحمل أنا صح هل هس طبعاً بلونه هل هس ديوانجلي يو هس هس كهاد ليس ديوانجلي أنت تابين وتبيه ديوانجلي تو الله با وعيقلين تو الله با من نواتي أهل أويرنس كأدت كي جوارد إذا يو ميل والبمريسي من نواتي تيفيجا مركا حد مدعي إني حاجة يعني هو صدعي هالقاسي وكيرتلو ودك بهين أدو حلاقو شيء قا إن وقتها يسعد إن سوين بعد وجه هذا الشيء وحن هالقطب كنا قنايا إن سادت شيكتي ضد بدني وحى وحى قبان إن وقت كنا قندي ويري هاي حاجة هرناوت كهذا شو حتى هو قنت جيتس وقنت جاي لك جيتس تو تقال يري بعشرتا إن سدابة يسد بولا يعني إيه دول دوني ديوان قلين في يعني ماشي كصعب هذا سد ورشة ونعكسن وحلال إن دتك يود عضو إيو إن ليلا قنت جي جسمان وضنا يوم حي ديوان قل إن عد كلي يعني نجع عاون أو عد كلامه دورشوين كواحد نقص قالد وحنو دور كي هربا إن نجع ديوان قلين تلا أكتب بحنين محا هرت هاجن إن خرش ونعكسن لقوا بحيو أو أما بلها قاطم شيء تمنع قاطد واللي بقبل الله دي بقول كي بس دون استيوان قليو إمك أبا هن ونطي يا رأي نستيوان قليا إن حوك الله صارم هي ما تلا صارم هرت هاجن مثلا كنتي وح عن أولن كريا وحيا له هرت هاجن هرت وحكو كع أيده أو دت كله ين هرت حد على دورش ما هدي ما أنت اللي هذا ورد دورش وينود عسى لكن سأينو دورش في عنو قبصنا ديوان قلين توقت جيدا سينو ديوان قلت وحنا قصة لح بلاط لح ذا بلاط ما كنا نقطة ديوان قلين تكلية كارغ على شدي أيام يوم ماشي تعالى ما تأيدون نقصة أقويران صدح بلاط ما كان ما كلا أيجو وقت جل لو قنديي كمرد عكرتو هدي سدي صح هاد وقت جل سين لها لو قط هلا قال لسيو كمرد عيسو وما دين واحد مدمات إن إيجيسون دورة شرط هاي نقب صنطو لكن أنا إيجين والدورة شدني دورش نوعيا رملا هدي الدورش في عنكوجو قفصان مسوا بيش أكتوبر السنة كا دورش في عنكوجو قفصان مسوا وحكف في عن تهاي إن الدورش حما أدب لا إن نقفصان بيش أفراد أيك في عن يا أيك في عن تهاي ما كان جو حنو أركا إن دت كي قن أنت لا قن إن دت كي يدت كي صوت تاعنا ولا ولديدي هاد الدورش إن قفصان تو إن كلفة سو هالقاسين ما كان حلو بهارت دت كا إيو حكومة إيو كوميشكو إنه إسلف أمان ورمحادنا يا ما هينا نسقن إنه محادنا أوكي أولا إيغو كونسيكي وسكا كإيمان كرا ديبتا كإيمان كرتا محين إنقونسا هدي اللي هذا أفر عشو هلقو ديوان قال إيو دول با حديس إنتو لإيغي هاي أي نوقن هاي إلا إيغو يالو بهاي أولا إيغو إيه هذا صورتا قلمت هاي ميسما أه هدي اللي قد ديوان قلين ليو وإن أمد الله بسلايا إن أقول أتمر كهرة أفر عشان يسكت ديوان قلس هدي أمد الله قصي دادعيو أو باهي دي چرت الله شايقو أو الله حدلو أو يوعي قلين حدا فالله سميو أو لها ودن تيني كو چرتا إن أفر عشان يسكت ريجنو أمد ويسو يساك ويأقبال يسا لكن أمد إن لقل دادعيا في علمكو قهرسا أقول هذا قفكو مكو أقول هذا أسا كل شقين يا مكوكو يا كلش غيرة لا بشيء سلاح بشيء إن الله لين تلا دوني يو قام وذا تربي حقو جيان والجو قاري كره يا بسرة وهاي إن بروفيسور سعيد مهمة دورشة أولى هاي شعب كرير سمايلة حد حال يلا بقت المعاملة دورشة مهمة دلها هاي وحكوك إن جيد سعد كينو ونعكسن هذا way geed socod ku xukun la seenyahay sida qor isku diibka in marba ilo diibo oo marka cidaas meshii ku hor gaarsiisay meel ka sii sareysay gaarsiin way bin aadam ku wadaala ya sidiisaba bil aadam kana wax dhaqan u ah marku qof abaar meel joogo way iska nacan asagu haduu wanaagsanayo haduuna wanaagsanayn ba si marka dardar cusub loo galiyo ko ayaa loo baahan yahay waxa kale loo baahan yahay aadiyooyin kala duwan in meshii yimaadaan oo ah dhinac walba ah qof walba wuxuu sidaa qorshe cusub iyo system cusub marka horumarka dimuqraadiyadda ayay ku xidhan tahay in la helo mar walbaaba in horumarka qofba qof u dhiibo waana faa'iidooyinka ugu weyn ee ummadu isku ogolaato ummadu markay aragto cid meel iska fadhida marka dambe way nacdaa waxa fiican in ummadu ogolaato inay maxay meeshan wada geydo meeshan wada qaban karto meeshan u socon karto la taageero haddaynu soo noqono walitid waxaan ku jirnaa doorashooyinka واحد موتا تذكر هرسو مايلان إني كدالين أرمها
إدلا دورتو إيو إدم هايدي وحطي تيولي إبلا بد نورشي إذا سارين سوص عدي كولي ديغان كي كولي بارلمانك وحيدات كو شيغيان إن هايدي هنكو بداني ودعي أو بنان كي يقرح دي لو تاقنا يه كامبينة دي بدنا يه لغو جري آن سيدي للربي آن أمدو لوغو فائدين سلامار كان سيدي للربي تدكي دورتين سوص ساري أنا هلكي أي الهيدا يمكن الله حبنيه كوميشن كلا كلا شقيني أهرمهاس وعيقلنتي بات كتشرتي أو واحد بطن بات هوسو أوغي تدكو هنكو غا أي كاقبان محي كاقبحي كرام بات سلاد إني دورشو وسو ديار قروبان أو صوبحان أو سوان أكسن عضايا أو قفكا ريت بيرسون كيو محيدي ريت بوزيشن لو هلو حيا بات سلاد والو غاري كرام حاكم وحولي أي حتى النية تبكو موان أكسنة ummadii waxa waa doorata weyna doorashadii dooratay sidii ay ka filaysay si aan ahayn way timada laakiin waxaan oo karnaa ya wax ma tarimay ya wax ma tarimay jiray wax yar tara jira marka kulleeba cid walba la doortay wax tar wey leedahay marka in aad dhinaca positive-kana horta wax laga eego oo la waa horta maxaa inoo qabsan maxaa inaga dhiman ayaa fiican waynu dadaalay oo doorashaynu galay doorashada dadkii aynu dooranay waxbay soo bandhigay waxaan waxaan idinku hirgelinaa waa waxa evaluation-ka lagu sameeyo qofkii wixii uu ku soo bandhigay ma fuliyay mise ma fulin haduu fuliyay intee in la eegbo ka fuliyay marka dambana ah halkaas aad ka sii aanba qaadisin runtu waxa moodaa dadkeen marka in badan inay evaluation-ka sameeynin qofka waa wuxuu yiri ba yaa la eega hadhow tole ama waa la iska cambaaray ama waa la yiraahdo waxaan markaa hore ku ololeysay waxaan yaa sanadkii markii labaad maraysay halkaas aad maraysaa wixii may imanin marka evaluation-kiina dadkeena wax evaluate gareynayay inay ka hooseeyaan hadduu hunguga la sheegay la leeyahay dadkii sii la filayay yaa may noqonin maantaba way ku taalaa maanta haddii kahor ka xumaaday kan dambe ka dadaal sidee baad yaa ugu dadaalaysaa waxaan ognahay xisbiyadeennu dadkan maanta markaan eegno yaa isa soo sharaxaya ee baarlamaanka iyo dowladda hoose isa soo sharaxaya xisbiyadaa soo yaa xulaya ninka xisbigaasta waa dalkiisii waxani waa dadkiisii inuu u tudo ka u yaa ugu qalmaya inuu ka kala yidhaahdo war inaa leer yaa chaniskaa siinin salaadiinta iyo cuqaashano ayaguna waa dadka soo xulaya waxaan odhan lahaa war heeri dadka soo xulisa han ahaadaan dadka u keenaysaan kiina ugu wanaagsan ila hadan marka haddaynu maanta dib u eegnay waru intii hore saasi waxay nooga xumaadeen sidee u sameynaa haddaynu si saxa u soo wada xulno wax ama u wada keenno waxaan filayaa talaabo labaad inaan kor u qaadi karno inaanu yaa 30 sanood baanu jirnayna wax badan maaha yaa 100 sano la jiraaye inaanu u samirnana waa waajib oo marba inta inaga xumaataa aynu kobcino oo aynaan eegin waxba xumaada sii dumi aynaan odhanin laakiin intaas aynu qabsato berina maxaynu ku darnaa haddii aynu dhinacii diiwaangelinta dub ugu noqono su-aal ii taagnayd oo aan ka soo booday waayo aragna waad waxay khibrad badanna waad xilligeedaas xilligaa hore diiwaangelinteena hore waxaa jiray gobollo badan oo abaara ka jireen ama galbeed ahaadeen ama bari ahaadeen gobollo laga xagaabaxay awdoo kale abaaro badan baa ka jiray soolo kale xagaabax baa ka jiray dadka intiisa badan may joogin bal caqabadihii xilligaa idin qabsaday meelaha qaarkoodna iminka ka jira abaaro barigoo kale leeyo dad baa ka guuray caqabadaha waxa kaga baxdeen iyo hadday iminka yimaadaan sida looga ka bixi karo maxaad ka dhiibanaysaa tal maadaamaad waayo aragnimo aad adigu maxayday u ahayd arrimahaasu taagnay waa jireen dhibaatooyinkaas waa jireen dhibaatooyinka qaarna waxaa lagaga baxay iyada oo taageero weyn oo xoog leh laga helay oo mug leh dhinacii xukuumadda oo xukuumaddu ay la berber istaagtay wax allaale wixii baahi ee markaasi taagnaa sidii ay wax uga qaban lahayd intii aan la gelina sidii bal haddii biyo dhaan jiro loo sameyn lahaa haddii abaaro jiraan dadku meeshay tageen loo ogaan lahaa si meeshaasi loogu guuro waxyaalo badan xitaa waxaa jiraysay sanaadiiqda qaar in la yidhaahdo goobtii la geynayay waa goob maanta laga baxay sidee baa loo bedelaa loo helayay ummaddii halkaa joogta halgeebay maanta ay joogtaa oo loo eegay dhinacan yaa saaxiliyo iyo xeebaha runtii waxay naga soo qabtay xilligii markaa ruuxa ku baagmatay xilligii kuleelaha waxay noqotay in dib loo xisaabiyo oo la yidhaahdo goorma ugu wanaagsan ee xilliga kuleelaha laga baxo oktoobar iyo noofembar iyo intaasi xilliga qaboobuhu ugu fiican yahay waa goorma lagu beego exactly xilligaasi dadkuna ay ku soo noqdaan gubanka ku soo noqdaan
maanta yimaadaan la eego abaaraha jiray way jireen waa run abaaro waqtigaas way jireen haddana waqtiga aana inoo saamaxeen oo waqti dheerna la siiyey haddana intii taagteen ahay waxaa la damcay in la eego goobaha ay reeruhu marka reeruhu kamay bixin inta badan iyo xadka kamay gudbin marka maxaa la sameeyey goobihii baa laysku celceliyey oo si yaa ku saleysan halka degaanku yahay markaasi la geeyey maanta oo yaa la sameeyey waxaa kaloo la sameeyey bulshada in laga qayb qaato isku soo rarkeedii oo ama reeruhu ka qayb qaataan xukuumaddu ka qayb qaato cid walbaaba dhinaceeda ka qayb qaadato ayaa la sameeyey maanta waxaynu ognahay abaaraha ka jira gobolka weliba siiba gobolka togdheer yaa iyo buuhoodle iyo haddaanu eegno ariainta ka jira soolba ka jira inay maanta yihiin abaaro waxaan odhan karnaa run marka laga helo dadka way barakaceen habarkacane xadka kor bay u wada dhaafeen iyo xadalkeena ama puntland hau dhaafaan ama hau dhaafaan iyo dhinaca ethoobiya maanta inta joogtaa 120 maaha dadka joogta haddii aynu eegno waa in lagu xisaabtamaa goormay soo noqon karayaan dadkani waayo dadkan waa dadkii codka bixin lahaadee la-aantoodna codi ma soconayso marka goormay soo noqon karaan waxay soo noqon karaan waa marka allah raxmaankii uu raxmad iyo naxariistiisu timaado weeyaan taasina waxaan odhan karnaa in la eego oo gacanta kor loo hayo bal waqtigii waxaanu suurtagal tahay ayaa fiican ee aan loo qorsheyn la odhanin yes xilligaas yo ku qabsoomaysaa maya xilliga kuma qabsoomaysee goormay sax ku tahay waayo waxaa yimi dhib baa timi meesha iminka taasina waxay u baahan yihiin maanta dadkaas uma baahna maanta ilaa diiwaangelin ba gaas wax u baahan yihiin waa hay-addii yya keedka raashinta ee qaranku iyo inay meesha ka kacaan oo mamaantooda gurmad dadkii la dhex tago yaa loo geeyo lana soo eego la soo baadho goorba ugu wanaagsan ee la siin karayaa diiwaangelin ayaa fiican waxaa lagaga baxayaa haddaba isku tag aynu isku tagno oo eegno goormaynu dhab ahaan aynu geyn karnaa diiwaangelintaasi waxaa jiray diiwaangelinta hore bisha ahayd 14 oo dheeraada oo bisha ku dhex jiray oo loo soo raray xarumaha degmooyinka oo loo yidhi dadkii aan isdiiwaangelinay waxay kaarka iska diiwaangelinayaan hargeysa gudaheeda oo kale halka iyo halka guriga shaqaalaha halka sidaasago burco oo kale xarunta sidaas ood weyne oo kale magaalooyinka degmo doorashooyinka gudahood 23 degmo doorasho la keenay oo layidhi haka iminka maalintii dhowd xadmoonsinaan arrimaha lasoo hadal qaadin arrimahaas waa jiraan laakiin wuxuu yidhi yaa xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan dadkeena waxay ka go-aan doorashada xilligan ha qabsoonto haddii la xilliga ha qabsoodaan diiwaangelinta haddaynu sax u qabanno oo inaynu sax u qabanno diiwaangelinto keliya gaarisa waqtigii ya marka ma diiwaangelintama doorashada aynu xooga saarnaa mise diiwaangelinta aynu xooga saarnaa ya bulshadii waxay leedahay doorashada xooga hala saaro hadhow markay timaado dhibaatoduna waxay odhanayaan waa la qaldamay ya marka ma dadkaynu dhegaysanaa mise wixii saxa yahay hadduu wax saxa eegno aniga aragtideeda waqtigana wuu ku yaryahay ya waxaan odhan lahaa war waqtigan waxa laga kordhiyo taa aad sheegaysid waan ogahay way jirtay laakiin tii saxa ahayd ee bisha ahaydba ayaynu hoos soo dhignay waxaa jiray xubnihii hore berigii la weydiiyey la yidhi imisaad ku qaban kartaan wixii ay soo jeediyeen 16 wax ka yar gobol walba kuma qaban karno ayago experience ahaa okay maanta yaa guddiga wuxuu yidhi 4 ku qabanaynaa runtii waxaa ku jira halkaasi degdeg baa ku jira waa tahay si ciid waxaynu usoo noqonaynaa arrimo gaaraho maxaadi oo si gaara adigaan doonayna su-aal kaaga weydiiyo musharax golaha deegaanka iyo degmada burcaa baa tahay sida igu maqaalaha arrimaha maxaa ka jira marunbaa mise maxaa haday waxaa jira dadkaasi hordegaya runtii waxaan ku oran haddaan si kooban kugu soo dhaho way jirtaa sababta u jirtana inkastoo anigu marka hore aan isyidhi yaa waxaa loo baahan yahay waraada inaad
dalkaaga dibadda ka joogtid ma aha iyo gobolkaaga iyo dadkaaga ee waxtar bay u baahan yihiin waxtarkuna la yidhi warde maalinna inaad banaanka taagnaataan hadhow tolana canaanataan ma aha haddaad waxqabad doonaysaan dee kaalaya oo soo gala marka bulshadii iyo halkan ka soo jeeday wixii oo dhan ay ii garteen ilaa waraade miyaad ka qayb gashid yes waan ka aqbalay yaa waanan isku soo musharax u taagan maantana waanahay golaha deegaanka haddii aad golaha deegaanka ku soo baxdo dad badan waxay kala sii hadalhayaan siciid maayarka burcu doonaya ma u sharaxanta iyadana maayarka burco kole xubno hadde markaa golaha deegaanka iska dhex dooranaya inaad maxaaday maayarka burco haddii aad ku soo baxdo xubinnimada hore golaha deegaanka inaad xubnaha dhexdooda ku tartanto taa iyada ma jirta runtii way jirtaa siday u jirtana deeruntiisababta aan u rabo aan u leeyahay yaas way jirtaa waxa weeye si aan wax uga qabano ama wax uga bedelno ama intii hore uga sii kordhino bedel maaha waxa weeye qof walba meeshuu soo gaarsiiyey si hore yaa loogu sii gaarsiiyo markaan eegay inta aan isleeya waad qaban kartaa waxaan isla gartay inaan meeshan iyo aqoonteedana aan leeyahay iyo kartideedana leeyahay bulshadii aan ama asxaabtay ahayd ama waayo arag ahayd ama burca ha joogto ama dibadda ha joogto ama halkaa joogtana dhammaan ay igula taliyeen arintaasi inaan bulshisha gashayiyo isku sharxo taasoo ah waayo waxa weeye dowladda hoose maxay ka shaqaysaa horta waxa weeye waxaan dhahaa waa city government waa governmentka aynu naqaana central governmentkeeni oo yar oo qeyb walba leh oo ah citygiya waxa weeye city governmentkaas management buu u baahan yahay qofkuna hadduu management yaqaano wuxuu awoodi karaa inuu waxyaalahaasoo dhan wax ka qabto qeybaha aynu odhan karno waxay u baahan tahay in wax laga qabtaana waxaa ka mid a ee maanta haddaan midmid yar kuu taabto aynu ognahay dhibaatada yaa ka taagan waa dhinaca caafimaadka okay gobolku wuxuu baahan yahay sanitation wuxuu baahan yahay caafimaadkeeda ina gobolkaasi si wanaagsan public healthkiisa in la ego dhinaca fuudka yaa caafimaadkiisa waad og tahay yaa hudheelada maqaxiya meel walba inaa caafimaadka bini aadamkeena aynu yaa gaar saarno ayaan u baahannahay hygiinka baynu baahannahay oo waad aragtayo yaa usgaga iyo waxyaalaha maanta yaala oo u baahan in meesha laga saaro waxaa u baahan diseasiskan jiraa sidii wax looga qaban lahaa ayaa u baahan waxaa u baahan yaa oo kale yaa dumarka umulaya iyo waxaasoo dhan in wax laga qabto healthkaas waa waxyaalaha muhiimka ah waxaad og tahay burca maalintii aan ahayd 1970s-kii dadka deganaa ama lixdankii haddii la yihahdo 50,000 ahaayeen ayaa deganaa iyo lixdankii iskuulladii sare ee loogu talagalay imisay ahaayeen maanta waa imisa bibliashinka intee in la-eg buu kor u kacay intuu kor u kacay wax dhiskii iskuulladiisu kor ma u kacay mise mu kicin waa maya isma leeka waxaa arkaysaa maanta iskuul lagu leeyahay waa iskuulkii hoose waana dhexe waana sare inankii marka layihahdo waxaad ka soo baxday kii hoose inankii aad walaalahayd ka yaraa ama inantiina soo gashay kii dhexaad gashay kii shanaad walaalahaydeen baa soo galay kii saraad gashay 10 awlaaltiin baa iskuulka ku jiraa ninkiina uu nin weyn yahay sidee buu dareenkiisu u noqonaya war waxaan si loo kala saari lahaa qofkuoo ardaygii dareemo inuukor usoo kacay soo afdhaxayoo dugsi hadday doonto dugsi hoose dhexe waa la odhan kara lakiin markuu dugsi hoose dhexe ka baxo kii sare dekii sare ha oo aad tira ama sheekh bashiir tag ama farsamadii gacanta tag ama faarux oomaar tagxa ama marka noqotay garoonkii iyo marka breega lagu ciyaari jiray asagoo ilmihii yar iyo kuma wada ciyaari karaan wuu ka soo baxay banaanku istaago yo sigaar bu ku cabaa okay maxaa keenay waxaasi waxa weeye waxyaalaha loo baahan yahay disabilityga iyo disabilitygii iyo dadkii maanta qof allaale qofka maanta burco jooga maanta curyaankii baskuna ma qaado ya ma baantay cidna ma siiso wax kale hadduu jooga geeska ka gees maanta wax ma jiro war dadkaasi baahidan aan ku hesho ayaan u baahanahay dhaqaalihii financkii soo galay meesha waa sidee loo maamulaya ma baantay waxaan u baahanahay markaa uma baahnin maayar keliya waxaan u baahanahay guddi iyo consalis ah oo wada jira oo one team ah waxaa muhiim ah in la dhiso town a guri one house town yaa in la dhiso oo mid ah
oo si wada fakata oo si dareenka wala oo hadduu mid xanuunsado ka kala la xanuunsado oo hadduu mid wax dooni oo kala la qabsado war sidee baan u midaynaa dad kale bay mushtarkeen iyo dawladdeen hoose ma wada shaqeynayaan wax garadkii dawladdii hoose ma wada shaqeynayaan iyo cuqaashiyo iyo dadkii iyo diinta ay iyo dawladdii hoose ma shaqeynayaan waa in la sameeyo teamwork oo cid walbaaba meesha ka khuseeyso kasoo gashaa wax laga weydiiyaa aan la odhan annaka idiin talinayna wada tashi la sameeya marka waxyaalaha markaan eegay iyo buulishinka waddanka ka jira waad og tahay iyo hoonka dhacaya iyo nosaniska waxaan dhacaya haddaan waxaan la bedelin dumarkii iyo odayaashii iyo ciyaalkii meel kale qabtaan mahayaan iyo meel ku ciyaaraane dhammaan santarkii tarkii wada taagan yihiin marka xishoodkii iyo waxbaxaya iyo dadkii baa kala baxaya marka waxaasoo dhan wuxuu baahan waa ilaa iyo 12 arrimood oo u baahan in la kala habeeyo waxaan isleeyahay intaa marka aydan wax ka qabataan waxaad ku xidhi kartaan wadamada yaa kale iminka shafiil iyo burco waala wmataaniye laakiin wax kasii amba qaaday meeshii ma jirto wade hala mataaneeya ee maxaa faa'iida aad ka heshay weeyaan marka sidii dibaddana loogu xidhi lahaa finance-ka kasoo baxana loogu maamuli lahaa dhaqaalahan kasoo baxaa haddii la maamulo oo la habeeyo oo laga daayo baalkii in la misyuusgareeyo waxaan hubaa inay dadku mid noqonayaan talabaad waxaan hubaa dadkeenii burco ee kasoo baxaya ee noqonaya yaa markuu qofkii kusoo koro uu wax noqdo labeenta ka imanaysay ama qoontii waa sidee baanu u joojin karnaa imika qura maaha ilaa xilligii muqdisho caasimada soomaaliya ahayd dee muqdisho unbaa la tegi jiro la degi jiro guriga laga dhisan jiray oo wax lagu baran jiray inkastoo aanay burco xilligaa uga baahnaynba cid oo populationkeeda ku filaa iyo ganacsadeeda iyo aqoonyahankeeda iyada isku dhisnayd haddana imika waxaad moodaa in laga wada yimo inaba waynu ka nimama canaan karno sidee baan dadka u joojin karnaa sidee baan iyagu noqon karnaa waxaan leeyahay war sidaa aan ugu soo bareeray maanta aan leeyahay waxaan rabaa inaan wax u qabto kuwa kalena waxaan leeyahay soo gala systemka oo kaalayo bal magaaladii yaa inaan canaananin une yaa bal inta inoo hadhay waqtiga bal inaynu wax ku kordhin karno aynu eegno waa tahay siciid si fiican waa haddii aad burco ku guuleysato ama maayaraad ka noqoto qodobada wax ka qaban lahayd baa taxday dadka somalilan ku nool inta doorashadu aanay dhicin hadal macaan iyo waxaasaan qabanaya iyo halkaasaan ka dhisaya iyo saasan onaya cidda inta badan waxqabadkooda dadku ay maxaa ahayday ku doortaan waxba inoo qabanaya waa golayaasha deegaankii madaxweynaho kale golaha sharcidejinta inuu sharciyo soo saaro isaga lamana xashiishkan baa halkan ka xunaya wax caafimaad baa loo baahan isagu waa gola sharcidejin laakiin labada meelood ay u dhimataa waa dowladaha hoose consaliska iyo madaxweynaha iminka si macaan baad ugu hadashay wixii aad qaban lahayd haddaad burco timaada dad badan oo ku daawanaya ama reer burcaha ahaadeen ama dadka kale deegaankaad ku socotaad ama deegaanada kale ahaadeen waxay inta badan eegaan dadka qurbajooga ka yimaada dabadu waxay sitaan bay odhanayaan sawir ah magaaladay ka yimaadeen ama shafiil ka kaalay ama birmingham ka kaalay ama bristol ka kaalay ama washington ka kaalay dal dadkiisii awowyaashoodii 200,000 oo sano ka hor wax dhisteen oo xaashida yare meel lagu tuuray iyo wasakhda yare la tula qaadayo oo wax walba rasee kalin leeyihin meel la keliyo ayay fikirkaasay soo qaataan bay dhahaan dadka dibadda ka yimaada warba kama hayaan waxaa kasii horreeyay wax yaala fikirkan dadka dibaddu la yimaadaan markay yimaadaan iyo halkan dhaqanka yaaliyo runta taala isma daboolaan ma waxaad ku dhaqmayso oo iminka haddii ilaahay kuu guuleeyo aad dhaqanka yaalaad kula dhaqmaysaa mise waa arrinkii dabadda lagala iman jiray maayarka london ee maxaa ahayday oo kale iyo shaqaday qabtaan iyo waxay qabtaan lasoo arki jirayba mise waa wax reality oo haddaad meesha timaado sidii de dhaqanku haad wax ku qabanayso mise waa teenii dabadda untanaad imika ka sheekeynaysaa horta runtii waxqabadkaygu ma aha mid aan maanta ku saleynayo markaan meel fuulo waxaa jiray waxyaalo aan samayn jiray oo ah markii horeba aan samayn jirnay si aan wax ugu soo kicino waxyaalaha intii aan halkan iman aan u qabtay haddaan midmid kaaga taabto waxyaalaha aan ururin jirnay si aynu dadka kor ugu qaadno waxaa ka mid ahaa oon ku guuleysanay dhakhtarka ceynaba dhakhtarka ceynaba derbiga muu lahayn waraabuhu wuxuu ku cunayey yaa qofka bukaa beeshinka ayaa banaanka la dhigayay waayo maqsinka ma kululaadaa banaanka la dhigay geedka hoostiisa waraabuhu wuxuu soo eeganayay dhiiggaasi
waxa aan weydiinay dadka war maxaa baahiya jira waxa la warniyo halkaas baahidaas ka jirta baahidaas aan u gudmaday ayaa kooka ah waxyaalaha aan qabanay oo aan darbigaasi oo iyo ugu xidhnay ilaa maanta ay ku reeyeen waxa ka mid ah iskuulka يا بلديك وأنا صمينا يا هولك يحكون عيان أو ده عروتي مرك أي صوب حان جيد هوستي إنه يحكون عنان يا ملك الله يحكون عنان يا لو سمي أي كم لها سكول كم محمد وقاس بكم لها أنا صمينا يا قلال ده هذا يدرب يده إنه يحكون حلم با أنا صمينا وأنا لك عشان ندل يردي ما يشوف تي يستوى على قم الله وحكم لها كم عدنا هرجيسة وحنو كان صدق أبوك أو إن اللبريري إن صمينا waxa kamid ah waxyaalaha aan qabanay kale iyo wadadan ceer gaabo oo aan lacag ila 300 oo dollar ah oo aan dadka uga soo ururinay aan iyo ugu deeqnay waxa kamid ah iyo wadadan ya rare bulka oo aan ilaa 200 oo dollar aan yasiinay aan ugu deeqnay aakhirka waxa kamid ah waxyaalaha soo inaan ka soo koob kareen inta dadka qof qof wax loo tareyna way badnaayeen laakiin waxa ugu muhiimsan ya saahil يا جبل كصاحب ما يركا وحنوك هني لبا أم بلانس أو حتى أكسجين كودي وتا أو سيست كودي وتا يا أفر بس كله ذود أو الله صعلا ما كل سوق جي يدوين كسارا وحي أحد ما كل سوق جي يوم نير بقول استيت كون أو دولار أي أحد أو أنا لو حسك بحسان only تدبي تون كون أو دولار أنت كله وحي أحد charity بهن وحن ووح أن نرمنا إلى الساق بنا ترى سبورت كونها استيل لوايالين برعوا نصاب بندقني يا بي قبيلة ونصاب بندقني هرجس ونصاب بندقني عد الله عد كيف زين سبع إلى نصينه وهذا ريالي تعد لنا قد البطيء ونصينه ما أنت وحيالها عندنا سنة هاي إلى وحكة قبلنا وحوي وح بدن بس سنة تحت أسيكتي وارون ضدك قربه وحلي ما دان وح بيلي ما دان أنت ما أنت تمسى نظام ما أنت تمسى نظام شو جا ريال تيجا ماشي يالنا وأنا أجهي لكن وحان كدولة يا أودي إنه أنت تاي كم الدولة يو سوور دي بدك شو جا ما تشوف لا بيجا محسن لو قدي قول أنت أنا لا بيجا هذا يا تانك تاني يحي تارجت كأنه رملة سكاوي السوق اللي نحتاجه أو بدأ فعل لرعي أو ضبربو أو ماله كابياشي دقارة يكوي عفمات يكوي برشيد وبربورين أي هالك هلق السوق هذا ما أنت وحن أقوم هاد نقيا دتك هالجن سوق قارسي وحن أوراق كريا ريالي أي جون أود لهين وحن لهين أي هالك سوق قارسين ما أنت حب بهين إن يرى باريتار أنا كوا حن دونا ما يقبسن وحبا ما يقبسن وحي قبسن wax ku ool ah ay qabsadeen meel been soo gaarsiyeen wayna ku amaanan yihiin dhammaan halkii soo gaarsiyeen anigu waxaan oranayaa waa qodobadaas aan rabaa inaanu iyo ku soo darno sanad walbana waxaan rabnaa targetka inaan gaarno balaan baanu dejisanay imika waanu soo eegnay muddaan waxaan ka shaqaynaynay analysis ku sameynaynay war maxaa suurtagal inoo ah iyo maxaana inoo ahayn waxaan suurtagal inoo ahayn idin la iman meen oranayna daaraan idii taaganayo waxaasi laakiin maxaa baahida asaasiga ah ee loo baahan yahay aanu ka qaban karnaa shan sanado wax la qaban karaa yaa waanu garanaa inta la eeg tahay balan waxaan ku qaadi karnaa inta awooddeeda annaga la kaashanayna bulshada iyo allana baryana inuu iyo nagu guuleysiiyo inaan bal waxaan ku dari karno aanu ku darno laakiin wax weey wax caqli gal ah ayaanu la imanayna waa tahay sicid waa si fiican waxqabad kan badane aad iiga sheekaysay soo leh ee saaxil leh ee saraar leh ee tog dheer leh ma arin hay'adaha kaashateen baa mise waxa weeye ururkiinan Founders Resource Center baa sameeyey mise wax shakhsiyan sameeyseen horta runtii inna waa shakhsiyan oo dadkaanu ka ururinay inna wax la kaashanay iyada Founders Resource ya centerka oo ah urur weyn oo UK ka jira iyo kuwo kale aan la kaashanay ururo ka mid yihiin Afro British oo ka jira ya Birmingham ya ka jira aanu la kaashanay way jiraan qaarna bulshada ayaanu ka ururinay inta aanu bulshada ka ururinay waa waxyaalaha iskuuladan iyo aanu ku qabanaynay iyo dhaqtarka iyo waxyaalaha aan balaaniska iyo buugtan aan ku sameynaynaa waa waxa weey waxyaalaha ururadaas aanu ka shanay labadaba waa la awoodaa yaa haddii dadku isku tashadaan yaa ay aragti wada keenaan
ay shilinka isku daraan oo real wax wala qaban karaya inta kasoo baxsa finance-ka ashuurteen hadda in urursano gobolka Togdheer ama magaalada Burco hadii ashuurteeda oo kaliya u urursato si sax ah dadka qurbaha u joogana ay la kaashato waxaan hubaa inay laba sano gudahood isbeddel muuqda ka sameyn karaan hadii aad magaalada Burco shaqo ka qabato ama aad golaha deegaanka ku soo baxdo waxa jira dugsigii ugu quruxda badnaa hool Soomaaliya waxa dhulkii Soomaalida loo jiray ugu qiimaha badnaa ugu waxbarashada weynaa ee Technical Institute Burco ee ku dugsigii farsamada gacanta ee Burco oo gacanta dawladda Jarmalku ay ku haysay oo fikirkiisa iyo keenistiisana Ilaahay naxariisna ka waraabiye Axmed Kayse Yusuf Axmed Kayse Xaaji Tuala Cabdalle oo lahaa dawladdii Aden Cade 46-kii dugsiga la sameeyay ay ka soo baxeen rag badan oo culimada ugu waaweyn dalka ah ragibka ugu sirri ay ka soo baxeen saraakiishii ugu badnayd ee Soomaalida Soomaaliya ay ka soo baxeen dhalinyaradii dambe ee maxayda injineerada noqday adoo aad ka mid tahay ay ka soo baxeen dugsigaas waa dugsi la ilaaway wuxuuna uga jiray meel fiican buu ku jiray ma kugu jirtaa qorshahaaga inta aanad xashiishka iyo wax ka qaban fulay waxbarashada aad ka hadashay dugsigaaga inaad istiraahdo maxayda waa balcid la doontoonto oo dawladda hoose aad imanaysaan waxaa loo qoontay hadhow dugsigaasi wax laga qabto ama cid la doonto ama cid maxayda baatir mushib la noqoto oo jarmalkii dadub loogu noqdo loola tago reer boon iyo qolooyinkii wax siin jiray fikirkaasi ma kugu jiraa xitaa ya heer baan gaaray anigu inaan personal intern iskuulkii tago ya leegu yiraahdo iskuulkan ma qabanaysaa maamulkiisa maamulkiisa marka layidhi ma qabanaysaa waxaan ku yidhi laba siyaaboodba anigu waxaan rabaa inaan wax yaro mariyo marka hore waxaad ii soo gudbisaan horta balbarjadka ay leeyahay iskuulku ee lagu rangaranayo wuxuu yahay shaqaalaha ka howlgala ee shaqaalaha halkan ka howlgala intee weeyaan okay running cost-kiisu muxuu yahay maanta okay maamulka ayaa gacanta ku haya ma anaa gacanta ku haynaya mise board baa gacanta ku haynaya waxay noqotay inaanu isla fahmi weynay sida uu yahay si dawladda hoose intay bay ku leedahay wax runtii iskuulkan markii aan ka soo baxay jaamacaddii farsamada gacanta ee Xamar waxa la keenay balatiga iskuulka xalane ee Hargeysa la keenay iskuulka xalane ee Hargeysa markii la keenay waxaan arkay inay buugba ool meesha oo wax ka dhiga waxaan tagay iyo iskuulkii Burco ilaahay hadda ee cabdillaahi ciise hawaale oo maanta xanuunsanaya oo macalinkayga hayo ayaan u tagay iyo ninkii dhintay ilaahay uu naxariisay cabdalle ayaan u tagay oo aniga sagshakayga markaa haystay arrintii baan u bandhigay waxaan war arrintaasaa jirtaa waxaa lii soo raray gaadhi buuga oo lagu yiri barta buugtan Hargeysake ya buugtii baan keenay dugsiga ya xalane oo ahaa halgani waxaan eegay markaa real cost-ka maxaa ku baxaya waxa weeye cost-ka ku baxa farsaba gacantu a day walaac badan maaha iskuul caadi ah materialkan waxay kugu joogan yaa dhaqaale ha marka materialka ilmaha yar marka ku barto uu baabiinaya material cusub aad u baahan tahay marka waxa loo fakeraa okay material dib loo iibin karayo ya marka uu wixii sameeyo waxaan waa wax iib galiya waynu noqdaan asna waa inuu ku baran karaa for example alxan baad rabtaa inaad bartin geedadkan waaweyn ee guryaha ayaad inta u seebisay material aad ku baraysaa inanka markuu kiina ku barto wuu dhameeyey bahalkii suuqaad ka iibinaysaa dib baad material u soo iibsanaysaa inankii labaad baad ku baraysaa markaa ma maantay gawaadhida markay noqoto mashiinadii mechanicalkii gawaadhidii suuqa geershada ayaad ka soo qaadanaysaa contract inaad u qortid u hagaajisid u sameysid marka waxa weeye maamulka yaa technicalku waa ka duwan yahay maamulka isku leeyahay haddii maanta aan halka galo oo maayarkaasi aan ku guuleysto oran maayo maalin baan kaga dhigi karaa iskuulkaasi wax laakiin qorshayaashayga number 1-ka ah ayay ku jireen sideen iskuulkaasi dib ugu soo hagaajin lahayn marka in a year time maxaynu halgeyn gaarsiin karnaa sanadka labaad halgeynu gaarsiin karnaa marka waxa weeye bartad inteen la eeg sidee baan balbalaacmista keena waad aragtay iskuulada imika barafidka iyo halgey marayaan warkii xukuumaddu taageeraysay bulshadiina diyaar u ahaydna inuu fadhiyo mid barafida oo inaan leeyahayna u quruxdiisa iyo siduu yahay la yaabaa dadad ceeb weeyaan ma baantay marka inaanu xoogga saarno waa priorities-ka ku jira meesha oo kowdkaasi caafimaadka waad aragtay ya kuwa baraafidkii sidii yihiin kii xukuumiga ahaa ee dhaqaalaha aynu haynay wax walba u haynayna inuu halkaa noqdo ya riyali ma aha
iyo gabagabadii aynu soo gaadhnay oo fariinta lagu dambaysa ee aad u gudbin doonto bulshada aad codka ka doonayso, maadaama aad sheegtayba inaad Burco golaha deegaanka sharxantay oo gobolkii Togdheer gaar ahaan magaaladii Burco aad codka ka doonaysa aynu u dambayn doono, miidiyaha qayb baad ka ahay, in badanna waad kusoo dhex jirtay. Maxaa kaaga baxay miidiyaha Somaliland, habkan ay u shaqeynayaan iyo sidan ay wax u wadaan dayta dhinacii wadaniyada iyo qofka dibaddana waad kasoo shaqeysay, ninka maxaa yahay journalistka ah ee ama Yurubiyanka ah ama North America soo jeeda ama Mareykanka soo jeeda USA kasoo jeeda, waxyaabaha u horeeya ee maxaa yahay qalbigiisa laga dhaadhiciyey isagoo laguma soo koriyey mar kore wadaniyada iyo daljacaylka number one-ka iyo inaanu dalkiisa burburiniyo ummadiisa inuu ilaaliyo iyo waxyaabaha haytaa dalkiisa ceebta waynu ka ilaaliyo. Oo tusaale ahaan dagaalka Ciraaq oo kale haddaynu tusaale u soo qaadano, saxafiyiintii reer galbeedku waxay iyaga oo maatadiisa loo gumaadayo ayaa waxay ka hadlayeen in ciidamadii Mareykanka iyo ciidamadii Huwanti ay iska caabin ku wadaan jamhuuriga ciidamada jamhuuriga ayaa sababta ay u sameeyeen waxay ahayd si aan dadkooda taxpayerkii aanay uga hor imaan xukuumadooda oran human rightskii baa meel kale aruur iyo dad baa laynaysaan waxay lahaayeen waa iska caabin manorbay ay kula la gelaysaa maanta in wax badan oo runa qariyo isagoo dadkiisa iyo wadani dalkiisa u tulaya. Teena maxaa kaaga baxay? Anigoo aan iga ahayn ammaan, anigoo iga ahayn inaan kusoo jiito dhalinyaradeena ku jirta miidiyaha, aad baan u ammaanaya, boqolkiiba boqol baan ammaanaya. Awooday haystaan iyo dadaalka ku jira warriyali waa wax yaa yala taaban karo. Maalintan miidiyaha joogay kale iyo komishinka joogay waan u yeedhay, waxaan ku yidhi arrinta halkaasi maraysa, dhaqaale waxaas aynu haysanaa, waxaas aynu doonayna samayno, waa dalkeenii, maxaa tala ah? Waxay ka qaateen qayb la xaadle, dhaqaalaha waxay ay sii deenayeen iyo dhaqaalahay qaadanayeen iskuma jiraan, boqolkiiba shan mii qaadanayn. Haddii noo xisaabin lahaayeen beer minit intay isku sii daayaan ama sida u duubaan, yaa iskamaanu bixin karnayn. Waxaan odhan karaa boqolkiiba sideetan charity ayay ku bixinayeen caruurteena, dhalinyaradeena, yaa TV-yadeena, miidiyaheena, saxaafadeenu, boqolkiiba sideetan charity bay ku shaqeeyaan, mutadawacnimay ku shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay in la taageero, waxaa loo baahan yahay aqoontooda in la dhiso, waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo yaa turxaanta iyo gafka yaa laga ilaaliyo. Waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay meel wanaagsan bay marayaan, dhallimana way leeyihiin, waa dad kusoo kacaamay, kusoo dhashay, dhibta og, halkay marayaan og, u baahan uun in la gacan qabto. Waxaan soo gudbiyey oon xukuumadda maanta u gudbiyey mar iyo lababa buu ka kooban page oo ka hadlaya sidee loo sameyn lahaa commission media ah, commission qaran oo media ah, yaa oo ka kooban aqoonyahanka media, ka kooban yaa sharciyaqaanka, oo ka kooban managementka, ka kooban oo noqonaya mar wuxuu noqonaya shaqo abuur, mar wuxuu noqonaya problem kan taagan wixii xalili lahaa code of conduct iyo u dhameystiran loogii u dhameystiran wax walba ayaan u gudbiyey xukuumadda u gudbiyey. Xagna kaga xidhan wasaaraddii wax warfaafinta, xag kaga xidhan miidiya, kaga xidhan xag iyaga isku xidhan maxkamadsida iminka siiba kale ama soolcho kale ama waxaan odhan ama kuwa kale caadiga jira ama wujo kale waxaan odhan sidii balcid u noqon lahayd center yaa madax banaanna awoodna ka haysataa bulshadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankiiba ka haysataa, ee waxaan u noqon lahayd wax inay noqoto marka la soo xulana xeer baash qeexayo ku qoran yahay magacaabista madaxweynaha ku soo madaxweyne madaxweynaha ku soo baxay kuwan kale saaktir soo kale ku soo baxay tamarta commissionka ayriska oo commissioner noocaas oo kale saaktir oo ma yaa ku soo baxaa yaa laakiin imaga haddaynu eegno kuwan maanta jira waxa weeye waa shicibkii iyo miidiyahaba isa soo doortay, awood ay leeyihiin ma jirto oo ah cambaareen, inta awoodaan waa cambaareen, wax kaloo ka weyn ma awoodaan, laakiin in la siiyo yaa meel gaara kooda trainingkooda la siiyo, la kala xulo keeba ah hay oo loo kala sameeyo A B C D
كاكي تركي لوكاس ميو ورياشو ها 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 ما بنتي أي لوبين تحسنا ونسوق بيه سوون كأمانة يا وحن لا يهلق شوكتان هكني يتبين هرؤوس الصعود وهاي أقول طمنتي وريس جيني من السوق قال فرحين تقبل كي أتكسي صعتي دك مدة أتكسي صعتي يا دول سند حقبته يقول هم بدش طماع لانو ديوان قليل دور شوينا أنا عيان يا اتكست أو فرحين تادو قاريس حد سوق بنيس كو أنا وياك كلا سارة يا horta marka hore waxaan si guud u soo gudbinaya waad maadaama aan sul qaadanay in aanu diiwaan gali galno bal hadii aynu si kala weynay war sida ugu badan bal aynu diiwaan gelinta u gali laheen aynu fulugeel qabano qof walbaba is diiwaan gali koode oo kaarkaaga qaado inta aad diiwaan gelin kartid aad taageeri kartidna soo taageer si ay kaarkii u qaataan horta taas waa koow mid kale wad waxaan leeyahay ya madax dhaqmeedka يا سومالي لاند وحن لاي هاي وار هكو صوحو لنا إنا رير هبل با رير هبل يا كيلب هبل با ميل كامغانو أن كيلب هبل با ميت كاين صدايا وار كينا وين أكسن اي أسليدين وحبيو دل كانو قابانا يا بل أقون إيو قرشو إيو قفلة أو يا عرقا يا بل ما انتا اينو تراجرينو إنا نصوحو لو إذو كنا حلقاسي كقيب قاطا منو وحن لاي هاي دالين يرالا يا رير توقلير أما دلنا يرى الجود به أنا هذا أنا تريد تقدر يوصي حلا يا وارمانته وحوي وفيوتشر كيني كذو أركتان إنا واحد إذا ترى يو عذية وكدايا إنا هبل بنو عذينا يا وكاد سلالة ورنيو كاسا ما تملا حكتاري كرا يا وارسكول كاجبان كحلنا والعافمات كاجبان كحلنا وفيوتشر كاجبان كحلنا وحاصلنا بان كحلنا وحربنا إنا نسوق لينو دلنا يرى ذو إنا كم من نقلان وحقبت كي قبل كا وارو عذية كاسي أيان أورن لها قول هانا وحن لا يهاي سومالي لان هل هل مديسنا له يا وارتاسين وحكو قارنا يونيتي إلالية هدين وحنا جحوم مالان وارعيب تفرح بلنا اسكت دول قادنو أيان أورن لها وتهيا دي أتبادو ما هاد سنتاي كاس وحها بروفيسور سعيد حس الشكاية أو رئيس تجاس أنا ليالنا يدين عيادة بدن لي ورئيس يدن بان استوصى نقطة أولي بعدي ما هالشقدي يشقالها إن حوك الله سعره أنا دونينو أو سعيد وين سوي من طنا بروفيسور وأهدى أدباد في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you very much.